بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا عشرك لدون هريا نصو غابناي أرضي ذا إنجليش أونلاين سومالي ستار أونلاين ترينين عشرتك لدون مركز سومالي ستار أونلاين دوت بلوج سبوت دوت كوم عشرتك كمبيوتر كي قيبها كلدون إنجليش قيبها سري قيبها خوصي قيبها دحبا أرضي ذا بلوغا بوغوان أي عشر كودي مانتا لو دوبايا marka halkaan waxaan ka heli karnaa somalistaronline.blogspot.com wixii faahfaahina kaasan si raaci doona. Marka waxaan soo gudagalayaa professional page, pagekeena caanka ah waa kanan casharada ku duubno English and computer online teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Marka casharada kala duwan baan horey u soo qaadanay, iyadoo casharada ay tahay inaha aan qaadan doono ardaydana oo macallinka toos ula soo hadli karaan casharka markay qaadanayaan buuga live oo aan cidna u dhixin karin. aan waxaan qaadanaynaa casharada videoga lagu talagalay ardayda noocaas ah oo casharada live ku qaata video dheeriya la siinaya si ay uga gudbaan meeshii hadda joogaan. Buugga marka maanta aan soo gudagalo aan qaadan doono waa laysanto alifbeetada hore aan usoo akhriyay. Marka English alifbeet, alifbeetadaan akhrinayaa weli with pictures ayagoo sawiro wata. Apple baan ka bilaabayaa tufaaxa. A for apple waa tufaaxa. B for book na waa buugga. C for cat waa bisadda. D for dog na waa eyga. E for elephant waa maroodiga. E for elephant waa maroodiga. Aan ku soo celiyo cashirkii oo dhan kor baan u soconayaa meel baan iska taabtay. Okay, A for apple waa tufaaxa. B for book na waa buugga. C for cat waa bisadda. D for dog waa eyga. E for elephant waa maroodiga. F for frog na waa raha. G for giraffe tina waa G for giraffe waxay noqonaysaa geriga ayuu noqonayaa. H for house waa guriga. I for ice na waa barafka. J for jag na waa jeega. K for kina waa furaha. L for lion waa libaaxa. M for mouse waa jiirka ama dooliga. N for nest na waa buulka shimbirta ay gasho. O for owl marka muxuu noqonayaa waa gumeysta. P for parrot waa shimbirta afka dhuuna parrot la yiraahdo. Q for queen waa boqorada queen. R for robot waa bakaylaha. S for shoe waa kabaha. T for tabna waa tuubada. U for umbrella waa umbrellada ama waa dalada. F for face na waa dhala ubaxda. W for watch na waa saacada. X for x-ray waa raajada. Y for yesh na waa doon shiraacda. Z for zebra na waa damer farowga. Lesson 3 use adoo isticmaalaya lesson 3 use isticmaal A of waxaa isticmaasha A an iyo A baan isticmaali doonaa oo shaqalka iyo shibanaha loo isticmaalo. Waana idin tusin doonaa cashirkaas anaa si gaar cashirkaas idin kugu samayn doono oo idin kala saari doona wixii shaqal ah iyo wixii shibana ah. Waxa aan la hadlayna waa ardayda buug 1 dhigata. A book waa buugga. A pencil waa qalin pencilka oo qalin rasaaska ah. A pen waa qalin biraha. A chair waa kursiga. A table waa miiska. A blackboard waa sabuurada. A mother waa hooyada. A father waa abaha. A sister waa gabadha kula dhalatay. A brother waa wiilka walaalkaaya. An uncle an baa timi shaqal baa yimi an baa timi. An uncle waa adeerka. An aunty waa eedada. An egg waa ukunta. An umbrella waa dalada. An oxna waa dibiga. An owl waa gumeysta. Black waa madowga. White na waa cadaanka. White waa cadaanka. Red waa guduudka. Green na waa cagaarka. Yellow na waa jaalaha. Tree waa geedka. Tree haddii aan caadi u akhriyana waa HBS dheerihiin. Tree waa lambar 3. Lambar 3 iyo geedka waxaa u dhexeeya H baa u dhexeysa. A tree waa geedka. Tree laakiin marka la dhaho H baa soo raacaysa lambar 3. Exercise-ka oo lesson 3 right waxaa qortaa A qor or ama an qor before ka hor. This word is erayadan with pictures sawirada wata. Saa u kala gelin doono si fiican ardayda indhaha waa inay ugu eegaan. A boy waa wiilka. A girl waa gabadha. A dog waa eyga. An baa halkan gelinaya. An egg maadaama uu shaqal yahay si fiican indhaha ugu qabta. An egg baan dhahaya. A cab baan dhahaya kan. An ox baan kan dhahaya waa dibigii oo uu ka bilaawday. A hat waa koofiyadda. A tree waa geedka. A chair waa kursiga. An apple waa tufaax. An baan gelinayaa. A chair na A baan gelinayaa maadaama kan A uu ka bilaawday. An apple waa tufaaxa. A fish waa kalluunka. A frog waa raha. An umbrella dalada an baan ka soo horeysiinayaa iyadana waa U ku bilaabatay. An umbrella waa dalada. A dish waa dishka oo saxanka ah. Give me a book. Book is see.
I want an apple waxaan doonayaa tufaax an apple marka soo hormarisa amba soo gelin halkan gelinaysa halkan eba gelinaysa give me a book bugaysi okay I want an apple tufaax isi I want waxaan doonayaa an apple tufaax show me it is a chair kursiga eba halkaasna gelaysa la soco marka okay waxaan u iimaanaya license 4 that's man kaswanin that's elephant kaswamrodi that's elephant kaswamrodi that's cow taswagabar that's girl taswagabar that's dish kaswasahan okay that's an that is an egg taswaukun an bagilin donta that's an apple watfah dasna oo an bagilin donta that's an owl kaswatwa gumeski an bagilin donta washaqalasna saala soo that's an ox kaasna waa dibigi aan baaglin doonta saa ayaan u kala gelin doonaa shaqal ee jibanaha iyo cashar weyn aan ku soo qaadan doonaa ardayda bilow ayaa ugu tala galay casharkan waana page keenii somalistaronline.blogspot.com wixii cashar video halkaan aan keli karno waa kala soo bixayna wixii kala cashar macallinka uu noo soo dirana waa qaadan doonaa iyo live macallinka aan u kala mid doono sida darted waxaan ku soo dhawaanaynaa page keenii weynaa marka a professional English online training iyo cashar computer na aan dhigano sida darted fi amanallahu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.